waxa habeenkii xalay ahaa casuumad casha sharaf lagu sameeyay uqaasha oo wax garadka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland mudane farxaan haybe sidoo kale gudida la shaqeysa mujamaca goomaha ee ku yaala bariga caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa waxa goob joog ka ahaa maamulka iyo sidoo kale macallimiinta iskuulkaasi iyo sidoo kale macallimiinta mujamaca khayriga ee Kuwait ee bariga magaalada Hargeysa sidoo kale halkaasii waxa ku sugnaa ardayda agoomaha ee dhigata boardingkaasi hadaba warrantii waxa madashaasi ka hadlay casho sharaf ahayd odayaashii sidoo kale wax garadkii ka soo qayb galay shirkaasi xog wareysiga oo lagu sameeyay isla mujamaca gudihiisa habeenkii xalay ahaa وحنا هذا الذي ذي كم ذا ها لما أنبا أخيار تالك اللي سقط مي كلا دوين مدح لي قرنك هني المدي صلاة دين تي عاقل لدي أقوي هنكي وده أنا سرين كريم الشرف تله وحنا سو تشيدين يا أنكو سلام يا سلام تسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أما بعد وحا ما هذا كوبات ليلة هاي بالي waxaan maadu xulinayaa cidii soo abaabushay soo qaban qaabsi xafladan caawaan muddo dheer ka dhicin magaalada Hargeysa ayaaban odhan kara ee qaaliga ah ee ku saabsan sidii wax loo wada qabsan lahaa agoonta halkan joogtana looga warhayn lahaa iyadoo mahad noo soo jeedinayo wasiirka duulista iyo hawada farxaan oo dardar cusub oo isku xirka dadweynaha bariga magaalada Hargeysa amada Soomaaliland baa aadan iyo had iyo jeer cidda khayriyada ah ee wax ka wada magaalada gaar ahaan bariga magaalada oo xilka saaray dheeraad yihiin isagana madan welinaya waanan kugu bogaadinaya talaabada aad qaaday dhiirigelintani ugu waajiba oo qof walba looga baahan yahay in mas-uuliyadii halkiisa ka qaado taas waa taas waxaan u mahadcelinayaa ragii soo ayaa sameeyay xafladan ee suuqeen keenay halkan iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa anigu kelmadda inaan ayidsanahay in arinta halkan ka socota ayna tahay qoladanu waxba lagama sheegi karo laano dalka waxbay keeneen dhismay keeneen caafimaad bay keeneen dee waxaan oran karaa waa iskuul dhinac walba waanu arkaynaa Hargeysa qudradda maanta laga soo goynayay halkan ay nimankan ay maartay aqoontoodii iyo maskaxdoodii iyo ay keeneen waa aad baa looga faa'iiday qof fadhina cidii cambaareysay majmacan khayriga ah inaynu halkan ka cambaareyno inaguna sababtoo ah innaga iyo nagu soo duulay shaqsiyadeena ayuu nagu soo duulay sidaa darteed bal mar qura waxaan idinka codsanayaa inaynu qofka inagu wiina cambaareeyo cambaareyno diyaar maonay ha dhammaantiin diyaar maonay waaba gacanta taaga dhammaantiin diyaar maonay dhammaanta waxaynu diyaar unay oo aynu majmacaan u ballan qaadaynaa oo aynu dadka reer Hargeysa deegaankan u ballan qaadaynaa oo aynu dadka Soomaaliland oo dhan u ballan qaadaynaa oo dadka islaamka aynu u ballan qaadaynaa mujtamacan inaynu difaacno oo aynu ku difaacno حوك يقود إني كنت فعله أفتين كنت فعله حبلتين كنت فعله دولة نما تين كنت فعله ودفاعنا مفتوح دولة نما كنت فعلنا ماذا تين نما كنت فعلنا وحنا كنت معانا دخلنا هم بنا كنت فعلنا عقاسي هذا دفاع زو سرادين تعلو عيدا ما له دفاعية كان كافر يا أضيال بدر قرر كهبا فنيا علي ما يبغى فنيا كان عصير فنيا نقولي كيسك بشر نيو ولا مرة وكل فرح سيا غوطة هالك على جنس أبل وكل فرح سيا بالبير تساو إيه بالبيع كسب هاي إيه بال أنت قف أي دوين يعني في عشرين سنة يعني إيه وحلاه هاي ونهيل يهوب ورستقر تاجنا أدي كنا يبغاهلو كوكو أيرين ما أرمي ها كوكو أيرين ما إنه وما تتعب كات شو جريسي ummadda Soomaaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ba aad u soo dhigtay kugu eebelmin waan ya aad iyo aad baan ayaan kugu eebelmayno waan ku hiil iyo hoban kula garataagin waxaan u kacay kalmadda ugu horeysay waxa weeye anaga shir lahayn maalin dhaweyd markaana ku dhaliyay in dadka deegaanka oo aan sumad gaara kala lahayn
qolgaarana ahayn ee deegaanka ee wixii bariga Hargeysa ah ee ay saameynta ku leh ee ama raadka ku leh ee xaruntan in halkan habeen aynu ku wada cashayno oo kula wada tashi oo isaraha weydaar si aynu halkan ku qabsano ee kaasoo aasaaskiisu yahay si loo ogaado habka iyo qaabka uu shaqeynayo xarunta ay u shaqeynayso adeega ay goonta siiso iyo kaalinta ay uga baahan tahay dadka ay u adeegayso iyo waalidiinta iyo dadka ku xeeran ee ciyaanta ee halkan ee dadka muxtaramka ee fadhiyo kala dhawayna dadka waxay ka buuxaan ka bilaabnay dacabuuq baan ka bilaabnay tii ugu horeysay 18 safar baan imika samaynay tii ugu dambaysay maanta ahayd oo gabiilay dadkii agteeda ku qaxay loo tagay lana soo daweeyey dawo bilaasha la siiyey qofka la soo qaado marka la soo qaado ee xanuunkiisa la arkay inuu weeyahay dhaktarka international hospital la keenay la daweeyey bilaashna lagu daweeyo kaa yar imika $1,000 baa ku baxay laakiin haddii adduunka qof kale qaadi lahayd bal ka badan baa ku bixi lahayd oo diyaaradiiya oo baastaboorkiiya intaasoo lacag ku bixi lahayd fa waxa weeyaan waa khayr dad badan oo nagamid ayna garanay maanta laakiin in badan ilaahay subxaanahu watacaala wujuudan khayrka qaba ee halkan jooga ha arkeen hayna garanayaan waxaa tihiin baan u malaynayaa ilaahayna ka malaynayaa subxaanahu watacaala shuhadaa'uhu fi lardi anad caraal cayuuni warbaahinta kelsan tv magaalada Hargeysa.